madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan mudane muuse bih cabdi waxa uu caawa qasriga madaxtooyada ku qaabilay erga ka kale socday dalalka norway iyo turkiga madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa wafdiga uga xoog warramay hanaanka geedisocodka qaranka jamhuuriyadda somalilan halkan ku soo gaadhay taasoo uu sheegay inay ku timi iskuduubnida shacabka somalilan iyo dowladooda sababna xuyna, xuyna, u noqotay in indhaha beesha caalamka kusoo jeestaan horumarka la taaban karo iyo dimuquraadiyadda ka jirta jamhuuriyadda somalilan sidoo kale waxa uu madaxweynuhu si cad u dul istaagay kuna dheeraaday go'aanka jamhuuriyadda somalilan uga meel yaala wadahadallada waxaana uu yidhi madaxweynuhu سوماليا ديار بيوتاي وده هذا الكل لكن وده هذا الكوائن النقداء من معنى jamhuuriyadda somalilan waxaay ku adkaysanaysaa in la helo hanaan laba dowladood iyoxal laba dowladood oo kala madax bannaan ayuu yihi madaxweynuhu sababtoo ah waxaanu ahayn laba dowladood oo xora oo iskood u midoobay kowdii julay sanadkii kuyoaaqoiyoakii balse kala noqday sanadkii koyoob yoaahakii waxaa intaa dheer somalilan waxay koob iyo soddonkii sano ee lasoo dhaafay ahayd dowlad madax bannaan oo ku nool nabad iyo xaasiloonimua way hirgelisa wareegya badan oo doorashooyin xor iyo xalaal ah somalilan waxaa ka dhacay shan xil wareejin oo madaxweyne oo nabad ah saddex ka mid ah iyago oo loo marayo doorashooyin toosa ayay qabsoomeen ayuu hi madaxweynuhu oo sii watay hadalkiisa dhammaan heshiisyadii hore waa in la ihtiraamo oo si degdega loo hirgeliyo tani waahabka keliya ee lagu dhisi kara kalsoonida waa inuu jiro hanaan dhexdhexaadina oo caalamiya international mediation mekanism oo damaanad y fulinta natiijo ka soo baxda wadahadalka waa inay jirtaa xoghayn maamusha kaydinta xogta isla markaana xogayntu waa inay ku sifowdo dhexdhexaadnimo islamarkaana ay u leedahay karti iyo xirfad hawshan waa inuu jira mabaadi brinsibal muhiima iyo xeer dhaqan cod of conduct oo hanaanka wadahadalka saldhig u noqon doona waa inuu jiraa ajandocad oo qayaxayay khilaafka u dhexeeya labada dhinac si looga wada hadla arrimaha udubdhaxaadka u ah khilaafka wada hadalku waa inuu kusoo gabagaboobo wakhti xadidan kulankaasi u dhexeeyey madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan iyo labadaasi wafti ee ka kale socday dalalka turkiga iyo norway ayaa waxaa kuhelinayay madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda somalilan mudane cabdiraxmaan cabdilaahi ismaaciil saylici iyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee somalilan docr ciise maxamuud kayid axmed segi daahir xasan warbaahinta qaranka qasriga madaxtooyada somalilan ee hargeysaee hargeysa